markan aragno ma taqaana daruur yaroon dul taagin habeenka waxa igu sameeyay boona bal igu gubay imi waxan ka baqana dad bal tii cagac ka soo rusado xasan ka baqana dhigana briiska baa lagu dhigin baan maqli jirnay de gowaadhidi iyo dadkii baan wada jiray maanta wada aragtaa taw deere halkan hadda ku suganahay oo goobta ay u soo guureen qaar qaar ka mid ah ganacsatadii ku shufbeeshay suuqii waa hene magaalada Hargeysa ee halka saaratan daawadayaal waa goob halis badan oo khatar badan ee waxa mara ee biyaha ka yimaada ee degmooyinka Axmed Dagax iyo Maxamed Hebe iyagoo waliba u mara si xawliya dowladdu saacadda Hargeysa waxa baan soo saartay baaq ku aadan inay halkan ka guuraan ganacsatada degan maadaama uu waxyeelo badan iyo khatar badan ku sameyn karayo dad halkan maraya laakiin iyadoo aan wali loo sameyn qorshe rasmi ah waxaan nahay ganacsatadii suuqa waheen ee khasaaro ka soo gaaray halkan aanu deganahay waxa weeye dalxiis albaabkiis sababtoo ah aanu waxa weeye aanu ku sii ganacsanay maadaama de suuqii waa dogtiino dhismihiisa ay waqti qaadanayso dadka baahida dadka iyo dhulka inta la qorsheeyay way kala badan tahay xukuumaduna dadaal uguma yaro kale inta aad way wada dadaalka oo meelo la qiimeeyay way jiraan oo hadduu dhismahoodii ama dib habayntoodu socoto laakiin meelaha loogu talagalay dadka iyo waxa kala badan dadkii dad badan waxa jira waxaan ku wariyay intii hore labalaabkeeda jira suuqa meherada ku haysatay oo maanta meherada aasaasay baa jira oo miis yar mid walba miis salaxday marka baahida dadka ayeen looyeen dadka baahidooda ay jirtay imka iyo baahida hore way kala badan tahay xukuumadana dadal kuma yar waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda sida ay ugu macquulsan ay wax u kala maareyn karto in dadka degan halkan waa laagtii duux ku dhacaysay halkan ka yimaysay ee total ka yimaysay dadka ay meel geyso kumana yar oo galabtooda mise wax ay galin bay bixinay baa horta mikrofoonada saarin lahayd ka guuro alaabtiina qasaari horeed soo gaaray mid labaad yaanu dukumeen ka gurta marka iyadoo dadaalna ku yaran xukuumadda waxaan leeyahay inay soo eegto dadkeeda markoona qasaaru soo gaaray mid labaadna aanu soo gaarin meelada ku habboon intay u imanayaan la dhisay suuqaana taay wixii ay si qorshuhu yahay hadba ay kala gurto ay meelo geyso ay ku sii ganacsanaaday noloshooda ku sii dabaraan intaas aanu soo jeedin la xukuumadda iyo waxaan may ganacsadayaalka shaqeeya waxaa yaryar aad arkaysaan digisaanta iyo garafiinayaasha hantideedii intuu ugu badnayd oo gubatay briishkaasaan baa dhiganay briishka baa lagu dhibin baan maqli jirnay dee gowaadhidii iyo dadkii baan wada jiray maanta wada aragtaa dowladda waxaan ka codsanaynaa inay dee booso siiyo meelo noo banneeyaan oo dhulka dadweynaha ay ka jarayaan ay dan guud uga jarayaan inay meelo nooga banneeyaan aan fadhiisano wada aragtaa ilaa maantaan taagnayno sixnadaan ugu wareegto midh maanaan iibin waxaan leenahay dowladdan ka codsanaynaa marka hanti waa la helaa hanti wax weyn maahe laakiin meel fiican oo dariiqan dhaama oo la suuqeeyo intaa suuqayaga noola hagaajinayo in loola sameeyo rt v aad baan salaamayaa maadaama aynagu soo booqdeen ilaliyadan biyaha aynu fadhino horta aad baan u salaamayaa dhammaan wixii xaafado ahaa dalxiis qolada leh weliba aad baan salaamayaa iyo dadkii lasoo dhoweeyey magaraansa gaar ahaan lagu soo dhoweeyey meesha magaraansa inaan degno ama aan ka furno meheradaha horta runtii waxaa warwar naga hayo keliya ilaliyadaha biyaha soo marayo keliya ayaa warwar naga haya oo habeenkii ka rawixinba markaan aragno mataqaanaa daruur yaroona dul taagin habeenka waxa igu sameeyay boona waayo waxaan ka baqannaa markii hore dadab baa laga gubabay imi waxaan ka baqannaa daad baa la tigay cagcag ka soo rusado xasan ka baqannaa magaraansa intaasuu keliyaanu ku dhacaynaaba talabaadi xigta waxaa magaraansa mara ililiyadda ugu weyn magaraansa daantin maaratay briishka koonihiisa ah talabaadi xigta waxaa magaraansa de inkastoo de imika rabdaanta dhammaatayba oo dadka badankooda dadka xaqlayaasha iyo dadka maaratay meeradaha leh ee ka fikirayaan waxa weeyaan imika rabdaantu markay baxdo xaggaa la tegi ee noqosho ma laha iminka suuqii Hargeysa weli magaraansa eeg xashiishkiisaba ayaa lagu mashquulsanyay ilaa muddo saddex sano amba afar sano buu qaadanaya dhismihiisu ee bartaan lagu noqon yaaba iminka annaga warur naga haysaba waayo sababtoo iminka khudarleyda iyo dadka maaragtay dee yali wadadaa la xidhay imika ku dhadhaaqanaya marka iminka leemidaa la gooyo la furo oo dadkii magaraansa dee ay wax naga iibsanayna suuqa la geeyo de waxaa dee wax laga baqan yaaba inay meherdaha waaba macalkacaan iska dee wax kaloo meheradaha yarna si dee hadal ku yidiba marka waxaan maayarka ka codsanna inta lixda casheer rabadaanta ka hadhay in noo sii qoondeeyo meel aan degno oo magaraansa hadday inta suuqa la furayo magaraansa aan deegaan u sii ahaano oo dee magaraansa meeraduna ugu soo shaqeeyaan oo dee basaskii iyo dee magaraansa dadka iyo magaraansa waxa adeeganaya u dhow yihiin iminka haddaad beertan libaaxida la leeyahay ama beerta magaraansa muxuu xorriyadda beerta xorriyadda la leeyahay haddaan degno jecid noo imanaysa ma jirto intaa yare magaraansa dee xafadaha yare degay ee cudbe aan deganiinba iyo titimada de waxba nagama iibsanayaan ee waxaan leenahay haruunaag iyo bartan yar iminka la xadhay ee dooxa dibadiisa maayorka magaraansa
النصو ايغو ولي واحد كبسي في عن ميل ماير كي مدح دو كتشدين اني نتشيان مقرانس ادنا وحن ومهد عنا ماير كمرو بنا قرب تقنا ومرو بنا مقرانس هدين نقطة تلفشينة دي هدين نقطة نوي مادبا يدير قلني لماانا وحن مقرانس حوك مقرانس عم بان ومهد عنا لماان قدي دي دي وكم بالعيام حسر حسر عرو يوم مقرانس محمد موسي رقوا وين مقرانس عنك نو قدي ها ولي وحول بمقرانس نقل قرب استيقنا ايو ميرو بمقرانس نقسي هرين رجعنا وين مهد علينا إن شاء الله تعالى أنا كنا حلاين ضد نير سكري صار نوين مكتئب أنا عسكي بلاونه تنقل بستاج الدولة داي يا أودي عشان نقرب تهاجم جرانس هذا قرب سي سي يو بوشيش الناس بلاي رماك عمر أحمد إيري التيفي رجيسة ذهب شيل والله كان قاعدة يسبدل كتكنولوجيا دا كنا فضودينا يهمن كار لعقد دريكتو وحو حتى كل سكر دي إن مركار لعقد رئيس أتكو بحين كرتو كار كايجا بنجيجا لما نحرمها ذهب شيل قارة يورو abka dahab shiil waad kala soo tagi karto play store iyo app store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website ka dahab shiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helaya adeega ee dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahab shiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha dahab shiil ee dunida dhaladeeda dahab shiil هاو الفضيديها جمال يديد